وأروس مركلية فرحدي سوبة دشي قرعا إيا قيرة إيا أوهين وأروس قيمة بدن أو قاية إيا قروح بدن كلها هانتهاي وأروس حتى دتكي بلشدي سوماليات قاركات أي كتلا قلانين أي باتشيان لكن إلهي قدركي إيا قوشة اللدين عيسى وإلهي قرب سيي وأروسكا إيا أروسادا دل لماناء أو فرحاد إيا قروح إيا جعيل إسكو قورسدي أي أدتك قاركود وقوري لأيه جوهي أروس هل مربو إسو بدلي سيدا آد أركيسان وإهل للاوضة داعي بل وربحين تاسو فاحسن إيا هيس لوقا دي وجوهي بدشي أيان سوقد بندون سلام الله عليكم ورحمة وبركاته أصحاب تشرفت له وأمرك لا إيه مقال عصب برتن أديقد إهانة سانة وبرتني وبرتني وبرتن كل مجرني ولا كهمل يبرأ أدي هذا يد مهسنتي ولا ريال كل سؤال هذا ميل إني كتشعلي هاي قناة كسبسكرايب سارة هاسك كي داونين هاي قلت جنينه قل إني حردين لايك تا سارة وحوي كومنت جنا ساس أصو شرشرة وحلالي وحيد لقوم أنا هذا نقول لقوم أنا هسا كل بقرت أسرنا سأسي دايو فتها أنت كتب ولا ريال وحنا كهل دونا أروس كده عي هولن لياب بولها وأروس فرحدات هل مرنا يسوب بدلي سيدا أن هراي أشياء جايبة جوي قيرة له أوهين إيه مروجو إيه مجرنا يسعي دينا أنا فرحت كأ دينا أنا وحياة بدنا يسوب بدلين وأروس لدمعين العداديو لكن الله وينه واحد كأي وماركتي هريدي كتوري فرحت داس مركا أيين وذاك دونا فنانين أي كم ذيهين فنانين تسومال إذا وقوع عنسن وقونا قيمها بدن وقوعت كمعانا أي كسوق يبقلين وأروسكي وأروسكي الفنان حسن بلع وحسن علي حوش إيوه فاضوما محمد محي الدين مركا بل هس أي أروسكي لقا قاضي هس تاس أنوغو إذن تسي دونا وحي أروسكي كدعي أردن إلا يا دولة هولن يا دعوة دي يا بولسكينا أن إندهين إذن تسي تاوسين دونه او اذا سوسي دونه بل marka hore aynu daawano si macaan bal heestan quruxda badan oo jawigi hal mar bedeshay oo ay qaaday fanaanada codka macaan boqorada sanadkan wa nimca ali xosh daaw shaabon imankii ila dhasho dhexda hooyo soo wada marno ليجي أهايو عجيب وأمير اللي ترن يلحن عجيب يعود كي بغرد السنة كان يقولي بس أنا دي هراء الله صور لا فيبا أهانا دونتا وأنا مع علي حوش ما قاعد أبو وذا وذا نو هيه كبا ان هستو مركن وي معانتahay برتا iska bedeli doonta oo jawigu wallahi waa ooyey ilmay ga timi aniga been sheegi mayo laakiin xaqiiqdi idinka laftigiin waa idin la murugoonaysaane bal daawada sida jawigu hal mar isu bedelayo شو جو يسبدله يا قبل يا رصدة هاي دتكي لمن ويوضع رعمان مال الله عليه يا مركي شيء كذي سبدة شيء لمن هالمر ما مغلي جرتي قلو جي فينتي باستاكتي مال الله عليه يا مركي أفكي هذا كسر بحذي مركي هو يدين لمتي أو قلب في قصار لورد يجي لبنك قبسن ما يصيره أنا أكون متلية بوس كذي لن والبا أنا أكون متلية ديني عيوالا لنمو يا ديني عيوه ينمو تبي ميسيد هو يو تبي ميسيد نيمان قبر والاليه لدلان سوكو دريم يقران ويا أنو لكن نيكي قبر والالي لدلتي ودريم كريا آدي آد أينو داوانو
ana dhinacaaga joogo dhan walba kuu matalay aboowe. Adna u dhaga duglow, dhibka ilaali, walaalkay kula leh. Haye, insha Allah tabaraka Allah, farax kaftan ayaa halkana ku faraayraysatay 100%, qaybteedii ayay qaadatay. Cajiib, heestani hal mar ayay jawigii beddeshay arooska. Arooskani holan buu ka dhacay, horta qofkii u baahan heesta oo dhammaystiran wuxuu u doonanayaa Dalbil Studio. Kaasu ku qori karaa Dalbil Studio uu ka soo daawan doonaa. Laakiin heesta waatan, hal mar baa jawigu sidaan noqday aad arkaysaan, jawigu waa isbedelay, qiradaasa sheekadu noqotay. Laakiin arooskan waxaa loogu talagalay warbixintiisa haddaan u gudbo, waxaa loogu talagalay 250 qof ayaa invitation loo sameeyey. Waxaa loogu talagalay corona jira, wax badan baa jira, in dadku ay ku xisaabtamaan in ay yimaadaan. 250 qof oo loogu talagalay ayaa waxaa dhacday iyagu siday sameeyeenba arooska dadkii qabanqaabinayay waxay sameeyeen. Qoladii hoolka ayay u dhiibeen, invitationka qoladaas ay u dhiibeen, qoladaas ayaa iyaga qaybinayay, laakiin qolay u dhiibeen ka madax banaan iyaga oo qaybinaysay ayay u dhiibeen oo laga qaadanayay. 250 markay dhammaato, maadaama corona jirana, waxay yidhaahdeen stop, halkaa ku haye. Intaasay qaateen, way ugu talagaleen, way ku xisaabtameen. Laakiin Soomaali Mariyooley waa taqaanaa, waa la kookoobiyeystay. Dad 700 oo qof meelahaas gaaraya ayaa meesha soo galay. Laakiin dhibaatadu meesha ka dhacday waxay tahay, Soomaalidu waa dad cajiiba, waa dad la yaab leh, waa dad inaba aadan malaysan karayn. Waxa weeye dad ayaa waxay sameeyeen booliskii wacay. Dad baa waxay yidhaahdeen meeshaas waxaa ka jira xaflad, dad fanaaniin oo caani imaanayaan, lacag baana lagu qaadanayaa. Hadda meeshiina idinku kama warqabtaane, haahay baa la yidhi moogta, kama warqabtaan meesha, cashuur baa layska rabaaya, fanaan baa imaanayo oo lacag baa lagu gelayaa, sheeko noocaas. Awal iyagu waxay geysteen sakuurad, sakuuradkii ay geysteenna wuu u joogay 6 gaari, joornaalka lagu soo qoray, wakaa joornaalkii. 6 gaari ayaa la keenay meesha oo booliis ah. 6 gaari oo booliis ah la keenay oo loogu talagalay in arooska lagu gembiyo. Ilaahay baa uga gargaaray. Ilaahay wuxuu uga dhigay in iyagii laftigoodii difaac loo noqdo, oo booliiska inta soo galaan, intii kale ka horgufaan, wixii koobiga haystay oo dhan 250-kiina ay reebaan, booliiskiina ay banaanka iyo gudaha ay u taagan yihiinoo halkaa lagu ciyaaro oo arooska jawi degan ku dhaco. Meesha buuq baa ka dhici lahaa, rabash baa ka dhici lahaa, hawlaa ka dhici lahaa. Ilaa 700 qof meel loogu talagalay, 200 qof, 700 hadday soo gasho waa hawl adag weeye, ma fahmaysaa? Holan oo dhan bay isugu timi baan u malaynayaa. De holan oo dhan bay isugu timi, reer holan oo dhan baa meesha yimi, dan xaaq iyo fun xaaq iyo heblaayo xaaq iyo xaaq xaaq oo dhan, ilmo xaaq oo dhan bay isugu yimi, wax kale oran kari maye. 4 koone intii biyaha ka carari jirtay oo dhan ba waa yimaadeen oo beriga joogtay. Hadday yimaadeen de wakaa hawl baa ka dhacday. Bal waxa inoo falanqaynaysa walaasheen qofta la yiraahdo Farax Kaftan, oo ay ahayd fanaanada heesta la qaadaysa qofta la yiraahdo Nimco. Waxaan rabaa xafladda inaan ka hadlo. Xafladdeena oo booliis buux dhaafiyey, sababta booliisku u yimidaan rabaa inaan sharxo. Horta waxaa dhacday in booliis la waco, na lasoo balaqo arooskeena, oo lagu tilmaamo in ay tahay xaflad show oo ahayn aroos. Booliiskii hala wax ma xume, sir maqaba Allah saabkaaga bii ku qaada laqdaba ilaahay meel ma wada maraan. Fanaaniina imaadeen show bay meesha ku dhiganooyeen, lacag lagu qaadanooyo intaasoo kumanaana isku imaanoosa intaas 100 Allah. Ilaan hoolkiina aada u weeyaa, waa hool qaado 600-700 qof qaado waayo. Booliiskii oo waxaa yimidaan ku dhahay 600 baabuura imaadeen oo booliis ah. Ha ku imaadaane maxay u sii yimideen? Dadkii noo yimid oo banaanka qaarkooda badan joogaan, iyo hoolkii buux dhaafiyey, iyo dadkii oo weli banaanka sii taagan ee imaadeen booliiskii gudaha u soo galeen. Maxaa qaldan? Waa loo sheegay mar alaala, markay ogaadeen in meesha uu show ka jirin uu aroos uu yahay, annagaa buwaardiinoo noqdeenba. Annagii ab amnigeena la sugay ba ka sheekay adiga. Waa soo dhib isa soo wareerisaya marka adiga dad soo balaqdaya, dad soo wacdaya, qofka ahaataba, ruuxaad ahaataba, umadaad ahaatiinba, yaa waa soo dhibtay. Laakiin maxaa samaysahe?
سكورت فريا هل نبا نجا شرف فريا هل نبا قيمان فريا هل نبا يا بوليس يا دولة ديو أنا جا تاجر نو هون دول تاجنو نوردية يا نبا هل نبا ما حنا نص مس مركز أحسن ما نص مسي مسة وأنا لوجوسي قيم سكورت فريا هل نبا نجا شرف فريا هل نبا قيمان فريا isoo wareerisay marka adiga dad soo balaqday dad soo wacday qofka ahaata bar ruuxad ahaata umadad ahaatiinba ya waso dibtay laakin ma xasameysay sakurat friya helna ba anaga sharaf friya helna bo qiimeen friya helna bo iyo boolis iyo dawladdu iyo anaga taageerno ahoon dul taagno nawaardiyeyana ba helna bo maxaa noo sameysay markaad ahsan ma noo sameysay mise waana lugoysay khair allah ku siiyo qofka tahay bo thank you so much yaqe hatta boolis waxay boolis ki la wacay ma aha hada boolis iska caadi ah ma aha waa kubi waweenka oo qaabilsanay amniga iyo waxyaabaha mamnuuca waxyaabaha mamnuuca eh yaani oo magnetka eh waa yaqaanin warlaanke inta joogte oo mamnuuca eh kubo loogu talagalay in ay ka hortagaan aan la wacay shabaqyaano yimidan shabaqyo waxa la islaay fanaaniinta la saarsado show bala sharci bay dhagaayaan dadkana inta isku keenan karoono jiray maxaa ka dhaaftan war ya ilaahi yaqaan war boolis iskada special boolis in la wacee ya hatta journalistiyaal la wacay journalistiyaal oo ilaahi imaqlaayo hatta idin soo dhiga news ka lagu soo qoray arooska hatta masharafa noo sameeyay sidoo aan lagu gooysay news ka waxa lagu soo qoray aroos Soomaali aroos Soomaali ah Soomaali sax oo dhacaayo oo intaas oo 100 qof isugu imaaday in oo corona na jiro oo maxaan ku raadaa gudahaana 200 iyo 300 ku jiraan 500 kalena banaanka taagan yihiin dadkiina la kala cilin waaye ee dadkiina diideen inay baxaan oo kaliftay in booliski yimid boolis kale oo sii wacdo oo amniga hoolka oo dhan isku weer laga qabto oo maxaan ku raadaa hadda ani kale waa ku faraxsanahay kan lu gooyadana la soo doontay anaga waa ku faraxsanahay sharafay noota hadal heentu waa sharaf marka tahay qof horumaray ada islu gooysayo ana shukuurkii lacagta aku bixin lahayna no baajisay oo ilaahay maqlaa kadib markii la is wareystay oo anaga xariir aan la sameeyay ee noo wada yimaadeen joornaalistiyalkii booliskii waxa noo cadaatay in la wacay in la soo balaqay in la soo jaajusay wali bi sawiradeena xataa fanaaniinta la ilaaha illallah farax kaftana tuma saan eh iyo eh xataa wale tusaane email in loo diray message in loo diray in report xun laga gudbiyay oo la yiri meesha show ka dhacayo meesha saanaan ka dhacayo fanaaniintaana imaadeen sharci la'aan ee show ku dhagsadeen bala canshuur bala saan bala kida iyo majra horta sharciiga hadaa taqaan qofka adiga ku oona soo balaqayo anigana sharciiga waa kula naqaana ilaahay wuxuu qadiray mar alaala markay ogaadeen booliski in meesha oo aroos oo ka jira oo show ay ahayn ya booliski oo bala jeeso bihiye nagaraale ahada si qaldan waxna lagu soo sheegay waan ka xunnahay farxadiina ma rabno inaan jajibino hooshiina wata laakin inta kun qof alaala markay ogaadeen booliski in meesha oo aroos oo ka jira oo show ay ahayn ya booliski oo bala jeeso bihiye nagaraale ahada si qaldan waxna lagu soo sheegay waan ka xunnahay farxadiina ma rabno inaan jajibino hooshiina wata laakin inta kun qofood ma loogu talagalin hoolka inta banaanka joogta anaga xilineyna amigiina sugeeno ee hooshiina wata nagana raali ahaday dhahan booliskii iyo adduunyadii oo dhan hatta waxa la xariiray wadamada kale Yurub waa wada joogtiin waa ogtihiine in xaafad walba waxa xukunta qameeti maxaan ku yiraahdaa kaamuun in aan reer Sweden sax yaani iska wad aad wax walba wad aad ninkasta wuxuu yaqaan meesha uu joogo hatta la xariiray heerka sala maray waa laga soo shaqay baryaan dhana laga shaqeynay maxaa ka dhaaftay laakiin marka waxaan anaga dad sharciiga yaqaano dad xoolo iska socda manihi wadankaana waa ku nooleen Netherlands waaye ah ilmaamina waa ki passport-ka aan ka qaadanay so reeqalkiisa waa la soconay inta dawladda noogu talagashay ee meesha soo gali karto hoolka loogu talagalayna waa ogeyn intaasna waa sameysana kaarkeeda wax dhaafa ma sameeynin anaga la halna kama dhiman halna kama badin waa iska rabni ka badan laakin reeqalkaana qoreyne okay ha haato kaarkii la qaaday kaararkii waaye akoobi lagu soo sameeyay koobi markaasa kun qofood 300 gudeeg jirtaa tadabana banaanka taaganta kun qofood ay soo buuxdhaafiyeen meeshii maadeen teeda kale hadii
aan la ogaleen inta nafar anaga aan xusuumanay in ay saalka soo galaan iyo kaararka anaga ilaa saalka ka sameysanay ninka meesha leeyahay ee u imaan lahay ganaaxa ee barbaleemka isku furaayo ee anaga naga asxaabta sharafta leh heestan iyadoo iyo arooska qaybihiisa kala duwan waxaad ka daawanaysaan dalbil studio halkaas insha allah u raadsada waxaa idinkaga tegaya asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu noolu kulan.